warbaahinta Iran ayaa ku warantay in Ali Reza Akbari uu dhashay dalka heysta dhalashada Britain ayaa la daldalay kadib markii lagu eedeeyay inuu basaasi Britain. Mr. Akbari waa wasiirka xogeenka hore gaashaandhiga Iran ayaa la xiray sanadkii 2019. Wakaaladda wararka ee garsoorka Iran Miizan ayaa ku warantay in Ali Reza Akbari la daldalay inkastoo aysan sheegin waqtiga iyo goobta uu ka dhacay xukunka dilka ay Ra'iisul Wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa xukunka dilka lagu fuliyay Akbar ku tilmaamay mid fulinimo isla markaana naxariis darro ah oo ku dambeeya rejiimka Iran. Dawladda Britain waxay hore uga codsatay mas'uuliyiinta Iran inay sii daayaan Mr. Akbari waxay ku tilmaamtay xukunka dilka mid siyaasadeysan. Iran waxay toddobaadkan baahisay muuqaallo muujinaya waxa uu muuqday Akbari oo lagu qasbay in dembiga uu qirto. Mr. Akbari waxa uu sheegay cod ay heshay BBC Persia in la tirdilay suu qirto dembi uusan gelin. Abubakar Siddiq Liixe, wararka Hoon Cable TV. Hello. Salaamu alaykum. Soo xabiibaa damaha. Wa alaykum salaam walaal waanigii. Waxa kula hadlay waa maamulka shirkadda. Hey. Walaal waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican ee isticmaalaya adeegayga. Waxaanad ku guuleystay abaalmarin dhan $600. Abaalmarin. Waa hagaag sideen u heli karaa abaalmarinta? Hagaag si ku yaal xafiiskiina. Waa caadi walaal, ma baahnin inaan noo timaadin soo nambarkaaga saad ma laha. Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa saad. Saa lacagta abaalmarinta kugu soo dhacdo moobilkaaga geli nambarkan. Ay walaal. Waxaad gelisaa xidig 880-700-600. Kadibna biinkaaga geli markuu kugu soo dhigo. Iyadaa si toos ah moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya. Oo walaal sidana waa habkii lacag diridda. Aniga imika lacag diray waa sidee. Maya walaal lacagtaas sidan kugu soo dhacaysa aad ku guuleysatay. Haa. Wartuug baa tan Nordic Mobile-ka ilaahay umadaha ka qabtay. Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku sameynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama ka codsanaya inaad gashid saadkaaga oo aad raadid qaabka u lacag dirista. Macmiil mobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.